gudoomiyaha golaha guurtida ee Soomaaliland mudane Saleban Maxamuud Aadan oo maanta la hadlay telefishinka caalamiga ee Star ayaa waxa uu markii ugu horeysay ka hadlay sida uu arko bayaanka ay dhawaan soo saaray wadamada beesha caalamka ee Soomaaliland ka taageera geeddi-socodka dimuqraadiyadda ee ka soo horjeestay go'aanka uu madaxweynaha Soomaaliland ku kala qaaday doorashooyinka madaxtinimada iyo togolaha wakiilada waa caalamka afka hayi gelin Soomaaliland baan la yidhaahay Soomaalilandna tan bay leedahay danteedana iyadaa geesta kalena gudoomiye Saleban Maxamuud Aadan oo wax ka weydiinay sida uu arko in la kala qaado doorashooyinka madaxtinimada iyo togolaha wakiilada ayaa waxa yidhi hadda maanta iba joogto way hor iman doontaa markaasaan ka talay waqti ha iska lumin go'aankeedu wuu hor iman markaasaan ka talin markaasaan ka talin markaasaan ka talin markay hor timaado iga dhaaf waxaan aad walaaqayso dhuro dheer soo qaado dheergeyga gunjisa gaadhi maayo halkan ka soo yeedhay gudoomiyaha golaha guurtida ee Soomaaliland ayaa waxa uu ka dambeeyey kadib markii hoggaamiyaasha xisaabta siyaasadda ee dalku ay siyaabo kala duwan uga hadleen hadalkaasi ka soo yeedhay beesha caalamka ay kaga soo horjeesatay kala qaadista doorashooyinka madaxtinimada iyo togolaha wakiilada Cabdiraxmaan Cabdillaahi Fantastic Star TV Hargeysa